assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax gabayga la magac baxaya baa laabe oo runtii aan kasii biiqay si dhab ah oo dhacday, taasoo ku dhacday Gibir Baadii laga keenay xilligii doorashada, oo halkaasii Baadii marka laga keenay loo kala tagay meeshii ay ku codaysay oo codka kuraha ay ka riday. Marka runtii gabayga waxaa iska dhigan yahay inay gabadha ay iida tirin haysa, sidii aan u warsaday oo wareysiga codka iida aan u wareysanay baan gabaygana u duubay. Marka waxaa iska dhigan yahay inay iida warrami haysa. Dhegeysi haboon. Xagaalnimo tusto xilligii doorashada, xoolahaadii oo foofi oo xaaladoodu adag tahay, xamdidii adi kula joogtay oo xaaladeedu adag tahay, gaari xamuul oo weyn oo xaaladiisu adag tahay, rag xoogli mooyo xaawalaydu kori karin, inta laysku soo xaabay meelaas xariir marin xarbi laysku soo waday, goor ay galab sii dhammaatay gobolkana sii dhaca, goob ay gogol baalinii ma lays dhigay guri dadeed. Sacado intaan la joogin guduudkii waagii iyo salaadaa soo iftiintay, annaga oon soo rbucinin ayaana la yidhi safto soddon odiyo siloon simcaddi odi lagu aqaanay astaantiba aan lahayn isguulay wada aradanii askaraa noolagay. Saadaashii sidii ahaydii safkii baa socodka diiday, ilen annagaaba maogi soddonka odiyo siloona ayaa safan oo dhammaan sukeeyay intaay ahaayeen ayaasninba sulax u gelin. Waxaan sinsin u joogsidoon hadba su'aale isweydiino. Salaadii duhur tagtoo sagaalka sac ayaa la gaaray, safkii baa soo salgooyay. Esaylaan baan nahay sokeeye gibir aan nahayne ayaa 300 la siisay, soodadii guduudin haddii saabuunta oo aan dalbaday. Ee goorta ay ahayd galab carraa uu gobolkana sii dhaca, goobtii laga kala galbaday sidii goor hore la sheegay anaan rabo gaari raac, guleedkii anii qabay goor hore aad sii lugay, go-aanka sidaasahay anaan rabo gaari raac iyo wax goobtaan iga kahay, gurmad goortaan filay waa taaliya kala galbaday go-aankan waa sidee. Ee ilaahay daayin waa dulligi doonkaa nikeenii dareefii wicelkaa, dardaaranka asaahay door intaan la gaarin daran idinkoon lahayn dibkiina liin ku celin, durbaas doorsoomiyo dareefii waxaasan dhahay duurku aan soo mari iyo dariiqin ana ogay dareenka soo la sheegay dib ugu laabanimo. Anoo daal wixiisa ay dushaydaa saaran yahay, anoon cindigaydi gelin cirooliyo calaacalay ee cilladaan ku dhigi, unbaan iska soo carraabay, waxaan cidla soo dhex jiiray ciidlii caro waxaan qabab cidaydaan soo haleelay. Ee ilaahay saafi waa haddaad saakidaan ileeda, sanadihii waa dhammaad sanadka unbaa ka hari, siyaasaddii waa diyaar, suubanihii ila dhashii sayidkii anii qabay hadday soo wada saftaan, safar aan saaki gaaray ii sunduq sunduq waa isteen, indaan ani saaki qaba haddaas igi suubsanayn, sokeeyaan abid ahayni sabi aan yeeli mahay. Ee sokeeya haddaan ahayni adaa isamaysan waaye, su'aal dambe oon jawaab iskuulleyd aan ogaayay askar intaan agtaga abay adiyaas rabtaa unbaan anay liilahayn.